And that's why we must. He wasn't allowed to enter. La réalité du pays. madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo ay xukuumadiisu u dhistay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Xariga jaridaasi kadib, madaxweyne Siilaanyo waxa uu sidoo kale soo kormeeray gudaha dhismaha loo dhisay wasaaradda oo aan la shaacin lacagta ku baxday. Munaasibad kooban oo loo qabtay xariga jaridaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta, iyo marti sharaf kale. Wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland Maxamed Jaamac Abgaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Faisal Cali Sheekh oo munaasabadii ka hadlay ayaa labadooduba ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin dhismahan loo hirgeliyey. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka socday shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom iyo Somtel oo ay wada shaqaynay ka dhaxayso wasaaradda, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in ay labanlaabi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Madaxweynaha Soomaaliland oo soo xiray munaasabadani ayaa geestiisa sheegay in ay muhiim u tahay wasaaraddani xukuumadda Soomaaliland, waxaana madaxweynuhu sidoo kale sheegay inay tani ka mid tahay dhismayaal fara badan oo ay hore xariga uga soo jareen oo xukuumaddiisu ay hirgelisay intii ay talada hayeen. Farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Ahmiyad weyn qaranka u leh, imka intii muddaaba weyn ogeyn waxaynu furaynay wasaarada fara badan iyo hada badan iyo waddooyin badan oo horumarka dalka ku saabsan ayaynu xadhigga ka jarray oo furay. Tanna kuwaasay ka mid tahay boosta iyo isgaarsiintu ahmiyad weyn bay u leeyihiin, qaranka ay u leeyihiin. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaynu maanta tallaabooyinka aynu qaadinno wasaaradaha aynu ku korinay qaranka, dhismayaasha aynu ku korinay qaranka, howlaha aynu qaranka u qabanay tanna ka mid tahay oo ay kuwa ugu muhiimsan ka mid tahay. Marka aad baan ugu faraxsanaa ka soo qayb galo, aad baan ugu faraxsanaa inuu horumarkaasi uu ka mid noqdo kuwa ugu muhiimsan intii waddankani uu jiray, intii dowladdani ay jirtay, waxyaabaha ay ku tallaabsatay ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wasiirka, aad baan ugu hambalyeynayaa shaqaalaha, aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradda maaliyadda, aad baan ugu hambalyeynayaa intii ka qayb gashaba. Marka waxaa la soo dhawaada hawsha Ilaahay inoo fudeeyo, halkaan aan hore uga sii soconno. Maalin walba tallaab aynu qaadinaa, maalin walba mid kale aynu sii qaadinaa, maalin walba dalka aynu dhisaynaa, maalin walba dhagax aynu dhiganaa, maalin walba wadda aynu furaynaa, maalin walba wasaarad cusub baynu furaynaa, maalin walba iskuul baynu furaynaa, maalin walba cusbitaal baynu furaynaa, maalin walba tallaabo loo baahnaa oo dalka horumarkiisa u baahnaa ayaanu qaadinaa. Kana kuwaasay ka mid tahay insha allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, insha allahu tacaala waana mahadsantihiin.